kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogta shiine waan ku soo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta barnaamijkeennana qodobada aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona xogta maxay tahay cadowtinimada imaaraadka ee dalka turkiga iyo jacaylka ay u qabto israa'iil sidee hubka ku heleen kooxaha dagaalamayaasha soomaaliya xabsiga muqdisho turkiga oo dhiiggiisa u shubaya dadka reer lubnaan halka dalalka carabtu ay dhaqaalaha ka jareen iyo xogo kale oo muhiim ah ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeennana imaaraadku waxa uu hormuud ka ahaa dagaalada ka dhanka ah ummadda carbeed ee xoriyadoonka ah iyo cadaaladda waxaana loo xilsaaray hawshan gobolka ee dagaalka ka dhanka ah islaamka oo dhan oo ay ka hortegayaan kacdoonnada carbeed dalka imaaraadka carabta inkasta oo ay yar tahay waxay leedahay hogaamiye leh himilooyin aan xasiloonayn waxaana aas-aas u ah siyaasadda walaalka amiirka dalkaasi khaliifa binu sayid wuxuuna la wareegay maamulka calooshoodu shaqaystayaasha isaga oo barakaysanaya taageero dalka maraykanka ah shakhsiyaadka noocani ah waxay diyaar u yihiin in wax walba ay u huraan sidii ay u hanan lahaayeen ujeedooyinkooda kuwaas oo sida caadiga ah masiibo ku ah horinta iyo sinaan la'aanta himilooyinkooda ujeedooyinkooda ee ay ku burburinayaan dalalka carbeed ee ka dhana cadaawadda dalka turkiga kuwaas oo sida caadiga ah masiibo ku ah islaamka cadaawadda ay imaaraadku u qabaan dalalka carbeed ama dalalka kale ee muslimka ah maraykanka iyo xulufada reer galbeedku waxay door bidayaan inay tababaraan oo ay u xilsaareen hawsha binu sayid al nahyaan oo ay ku taageerayaan cadaawadda ka dhanka ah dalalka islaamka oo ay u wakiisheen dunida muslimka ah dalka imaaraadka carabta faragelintiisa iyada oo lagu xoojinayo tababarka iyo hubka ka imaada reer galbeedka in loogu weerarayo dalalka islaamka ah waxaa jira sababo cadowtinimada shaqsiyadeed ee madaxweynaha turkiga rajab dayib urdogan amiirka dhexal sugaha dalka imaaraadka oo la dagaalamaya awoodda dalalka islaamka ah oo jecel in isagu uu hogaamiyo isagoo wakiilka ah reer galbeedka lacagta iyo warbaahinta marka loo eego binu sayid saxaafaddu waa hubka ugu awoodda badan xilliga casriga ah imaaraadku waxay leeyihiin daraasiin shabakada ah joornaallo iyo xarumo warar ah oo cilmi baadhis ah oo ku riixa faafinta suntooda wararka ee ay kusoo horjeedaan dalka turkiga waxay qoreen daraasiin aqoonyahano carbeed iyo aqoonyo warbaahineed oo lacagta ay ku bixiyaan si ay uga ganacsadaan ganacsiga shaydaanka ah ee burburinaya danaha dalalka muslimka ah iyo kuwa carbeed ee ka dhana cadaawadda urdogan oo ay ku muujinayaan inuu yahay argagixiso raba inuu qabsado dhulkooda urdogan iyo hantidooda gumaystaha kuna tilmaamayaan tusaalena ugu soo qaadanayaan inuu yahay gumayste soo noolaynaya siyaasadda cusmaaniyiinta iyaga oo sidaas u sameynaya ayay been abuur sameynayaan taariikhda waayihii cusmaaniyiinta ee soo jiray lixda qarni looma arko sidii guul weyn oo soo wajahday dalalka islaamka ama dunida islaamka ah xilligii cusmaaniyiinta ujeeddadu waa in laga leexdo dareenka cadowga weyn ee carbeed ee israa'iil loona jiheeyo cadowga weyn ee dalalka carbeed inuu yahay turkiga oo wakiil uu ka yahay madaxweynaha turkiga rajab dayib urdogan ujeeddadu ay maalgelisay imaaraadka carabta ayaa ah in la hormariyo israa'iil lagana dhigto saaxiib ay danaha ka midaysan yihiin oo ay ku jiraan dagaalka waxay ugu yeedhaan argagixisada ee ka dhanka ah turkiga oo lagu xoojinayo laguna muujinayo cadowtinimada lagu taageero maalgashiga maaliyadeed ee turkiga oo lagu tilmaamo argagixisada shaki kuma jiro tani inay raalli ka tahay maraykanka iyo reer galbeedka kuwaas oo ka walaacsan kororka awoodda turkiga iyo siyaasad ahaan dhaqaalaha iyo militarigaba oo hoos tagaya madaxweynaha turkiga rajab dayib urdogan iyo xisbigiisa tobankii sannadood iyo himilooyinkooda siyaasadda ee istaraatiijiga ah dunida imaaraadka marka la joogo waxay leeyihiin siyaasad ka cadowtinimo badan midda reer galbeedka oo ku wajahan dalka turkiga israa'iil waxay ku faraxsan tahay middaasi benyamin netanyahu waxa uu yidhi iyagu carabtu uma arkaan israa'iil cadow mar dambe laakiin waxay u muuqdaan inay garab taagan yihiin ka hortagga cadaawadda iiraan ra-iisul wasaaraha israa'iil waxa uu xusay inay u arkaan israa'iil gacan muhiim u ah dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ay hogaaminayaan
dalka Iran inkasta oo Israa'il aysan xilligan culaysiinayn dalalka Carabta oo ay ku taageerayaan iyagoo raadinaya ilaalinta xiriirka caadiga ah ee ka dhaxeeya dalalka Carabeed waxa ay wali cabsi ka qabaan dalka Turkiga Israa'il iyo saaxiibtinimada reer galbeedka midkoodna ma doonayo in Turkiga uu maamuli karo madax banaanida iyo go'aanka ka gaarista ilaa iyo inta ciidamada qalabka sida ee Turkigu ay wali khatar ku yihiin siyaasadda dalka Israa'il agaasimaha Mossad ayaa u sheegay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka sanadkii hore halista dhabta ah ee kaga wajahan dalka Turkiga sidaas darteed Israa'il iyo Mareykanka iyo howlwadeenadooda Imaaraadka ayaa isku raacay baahida loo qabo in meesha laga saaro Erdogan si Turkiga uu dib ugu soo laabto siyaasadda reer galbeedka ay hoggaaminayaan kadib markii uu ka xadhig furtay siyaasadaha reer galbeedka oo ay ku maamulayeen dalka Turkiga hubka ka imaada reer galbeedka dalka Turkiga 20 sanadood ee xilka uu qabtay Erdogan waxa uu ku guuleystay istaraatiijiyad weyn oo uu dejiyay oo ah in ay ka madax banaanato dalka Turkiga warshadaha ay leedahay halkii ay ahaan lahayd inay ku tiirsanaato hubka ka imaada reer galbeedka sida cadaawada carabtu ay yihiin imaaraadka carabtu waxa ay qarash gareynayaan 19 milyan oo dollar iyaga oo rajo ka qaba in ay hoos u dhigaan Turkiga fashilad weyn oo ku yimi imaaraadka kadib imaaraadku waxa uu isugu dayay inuu qalqal galiyo Turkiga khatarna galiyo nabadgelyadiisa qaranka isagoo ciyaaraya kaararka kurdiyiinta sida tartan waxa uu marti galiyay ciidamada kooxaha kurdiyiinta ee awoodda leh unugyada ilaalinta kurdiyiinta oo ah gacmaha kooxaha argagixisada BKK oo uu aaminsan yahay dalka Turkiga waxana Imaaraadka iyo Israa'il ay iska kaashadeen tababarka Israa'il inay ku tababarto kooxaha kurdiyiinta hoggaankeeda ayaa abaabulay weerar lagu qaaday ciidamada Turkiga ee Waqooyiga Syria oo ay weheliyaan inay taageeraan Riyad iyo Abu Dhabi iyo Israa'il dhacdooyinka dhawaanahan waxay soo jeediyeen in Imaaraadku ay bixisay 250 milyan si ay u laaluushto nidaamka Bishar al-Assad si loogu xadgudbo xabad joojinta ka dhacday Idlib oo Ruushka uu la galay dalka Turkiga si loo leexiyo Turkiga dhinaca kale Liibiya ciidamada jeen ee caalamka aqoonsan yahay oo ay taageerayaan Turkiga waxay gacan ay ka geysteen inay dib u riixaan kooxaha ay taageerayaan dalalka Carabeed ee uu hoggaamiyo fallagada Khalifa Haftar doorka firfircoon ee Abu Dhabi ee halkaas ka wado waxay doonaysaa in Masar ay ku lug yeelato dagaalada dalka Liibiya walow aysan ku dhiranayn dalka Masar in ay falal military oo toos ah ay kala hortagto dalka Turkiga tanna waxaa laga yaabaa inay ku kaliftay wasiirka difaaca ee Turkiga Halus Akar inuu dhawaanahan hanjabaad culus tuliga imaanaadka inay kula xisaabtami doonaan talaabo kasta oo ka dhana dalka Turkiga oo gacmaha aysan ka laaban doonin Turkiga waxa uu sheegay inay dhamaatay samirkii waxana fariin cad u diray Abu Dhabi iyo taageerayaasha xoogaga fallaagada ah ee Khalifa Haftar tanna waxay noqon doontaa xisaabta dhabta ah ee dalalka Carabeed iyo Turkiga ka dhaxeeya oo horseedi doona xiisad diblomaasiyadeed oo toos ay isugu wajahaan Turkiga waxa uu hareereeyay heshiisada militariga ee dalalka Carabeed ay la galeen badda Mediterranean-ka kana soo bilowday taageerada uu siiyay dalka Turkiga dalka Qatar geesta kalena qaar ka mid ah ilaalada xabsiga dhexe ee Muqdisho Axadii waxa ay rasaas ku fureen oo laga maqlay xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho ilaa haatan ma jirto war la xiriira dhacdadan ka soo baxday taliska ciidamada asluubta ee Soomaaliya iyo taliska xabsiga oo la xiriira jawaabta ay ka bixiyeen weerar ka dhacay gudaha xabsiga ilaa wareediya ayaa u sheegay warbaahinta inay bilaabdeen maxaabiistu in baastoolad ay helaan iyadoo la ogeyn sida ay ku soo gaadhay baastooladaas kadibna ay rasaas ku fureen askarta waardiyeenaysay xabsiga sarkaal sababo ammaanka ah uga gaabsaday magiciisa ayaa u sheegay warbaahinta in maxaabiistu ay weerar fuliyeen lana aaminsan yahay in qaar ka mid ah dadka booqday ay ku wareejiyeen xabsigaasi maxaabiista qasaaraha guud ee ka dhashay dhacdadan waxaa ka socda tirakoob sarkaal si hoose ugu waramay warbaahinta ayaa xusay in baaritaanka la sameynayo shaqadan iyo sida ay ku dhacday in hubka ay helaan maxaabiista jeelka waxaa ka mid ah dagaalamayaal ka tirsan kooxaha dagaalamayaasha Soomaaliya oo qaarkood geystay falal khaarijin ah oo la geliyay xabsigaasi xukun sugayaal bishii December 30-keedii sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii 3 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Soomaaliya ay ka baxsadeen isla xabsigan taliska ayaa waqtigaasi sheegay inay isku dayayaan inay soo qabtaan maxaabiista baxsaday bisimajiro
war lagu shaaciyay in dib loo soo xidhay saraakiishaasi ka baxsaday xabsiga. Ugu dambeyntii, dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay inuusan cidlo uga tegin dadka reer Lubnaan, waxaana uu ballan qaaday inuu bixin doono kaalmo kasta oo ay u baahan yihiin dadka reer Lubnaan. Turkigu wuxuu sheegay inay lahaayeen xidhiidh soo jiray 400 oo sannadood oo ka dhexeeya Turkiga iyo dadka reer Lubnaan. Waxa uu sheegay Turkigu in horey ay dalalka Islaamku ay uga gaabsadeen inay gaarsiiyaan deeqda ay u baahnaayeen dadka reer Lubnaan. Turkiga ayaa sheegay inuu qaadayo tallaabo uu dib ugu dhisayo dekeddaas, isagoo sheegay inaysan jirin fursad kale oo xilligani ay ku soo kaban karto Lubnaan ilaa iyo laga helayo dekeddani oo marin u ahayd dhammaanba ganacsiga dalka Lubnaan. Turkiga ayaa sheegay in uu ku maalgelin doono lacag badan sidii ay dib uga soo kaban lahayd dalka Lubnaan dhibaatada ku dhacday xilli dalalka carbeedna ay jareen dhaqaalihii ay siin jireen dalka Lubnaan, iyagoo ka cabsi qaba cadaawad uga imaada dalka Israa'iil oo ay sheegeen in laga yaabo kooxaha Xisbullah in ay ku leeyihiin fadhiisin dalka Lubnaan. Dagaalo toos ah oo dhex maray Lubnaan iyo Israa'iil ayaa Turkigu waxa uu ku taageeray lacag 300 oo milyan 300 oo